dadkan sma aqaan aniga waxa ay iga rabeen. Gabadhayda ayay af duubteen nolosheyda oo dhan. Wayba baabaada qof aan adag ahayn oo garab siin karta ma jirto. Asxaabta ku xidhan Kaysa TV soo dhawaada, waxaan idiin wadaa fariin muhiim ah. YouTube waxa uu xidhay dhammaan filimadii aan soo gelin jirnay, khaasatan kuwii ugu dambeeyey ee la soo saaro. Weliba daqiiqada gudahood ayuu ku xidhayaa. Waaw, haddaba sidee ayay suuragal tahay inaad daawato filimadii ugu dambeeyey adigoon ka baxayn saaxadda YouTube, maadaama uu YouTube yahay meesha ugu habboon ee muuqaalada laga daawan karo marka loo eegayo khadka aad isticmaalayso adigoon dareemahayn wax culays ah? Si aad u daawato, waxaad tagtaa qoraalka ka hooseeya muuqaalkan, kadibna ku dhufo linkiga meeshaasi ku qoran, isagoo si toos ah kuu geynaya goobta uu ku jiro filimkaas isagoo dhammaystiran. Ha ilaawina inaad subscribe siisaan channelka, like, sidoo kale comment ama follow nagu reebtaan hoos.